buugga uu qoraal ku soo bandhigaya waxa weeye qaabaynta qoraalka. Qoraalkaasoo dhan marka la gudagalo da wuu qaabaysmayaa, qaab uu qormayaa hadday fartii tahay, hadday warqaddii tahay, hadday sadaradii tahay, hadday tuducyadii tahay. Halkani oo ah hoolka sahan buugis ee magaalada Hargeysa waxa munaasabad ballaadhan oo gorfeyn iyo faaqidaad ah loogu qabtay dhiganaha la magac baxay Nuun, kaasi oo ka hadlaya wanaajinta qalinka iyo qoraalka. Barnaamijkani ayaa waxaa ka soo qayb gelay dad aad u tiro badan oo kala duwan, waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kala duwan lagaga dhigaystay martida barnaamijka oo kala ahaa Cabdicasiis Guud Cadde iyo Axmed Khaliif, kuwaas oo ku dheeraaday mucda iyo mawduuca uu ka hadlayo buuggani. waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: marka buuggu muhiimadda akhriska meel aad buu dul istaagayaa, qofku yaanu moodin haddii uu intuu meel iska fadhiisto isagoon waxba ka akhriyo ama waxba ka ogeyn arrintan, inuu ku kici inuu kici inaanu qoraalku ahayn ay baarandeg leedahay. Buugga 54 ilaa 56 labaatankaaba waxay ka hadlayaan gabigu waa akhriska iyo muhiimaddiisa. Marka taasi waa qodob muhiim aad muhiim u ah marka aynu rabno inaynu qoraalka isku hagno. Qoraalka laguma hagi karo oo keliya dad rabto inaad qoraal bilowdi, tusaale ahaan inaad sida wax loo qoro baratid. Waxaan la qorayo inaad akhrisatid baa iyadana aad muhiim uga siiya. Marar badanna hagaha waxaa ka muhiimsan waxa ishaadu goyso, waxa ishaadu arki karayso. Buug kasto haga ah qofka akhriya mudatayn maanka ku hayo, buugga hagaha kama dhigayo waxaan uu kugu hagayo. Tusaale ahaan buugga qoraalka ka hadlaya hagaha qoraalka ah kama dhigayo qoraal, markii markaad akhrido kabacdi intaad ka boodo qoraal ma noqonaysid. Kan filisameynta ku saabsan markaad akhridid filisaneeye ma noqonaysid. Kan ku saabsan turjumaadda markaad akhridid turjumaa ma noqonaysid. Yacni wax mucjisa ah ma dhacayaan intaad buugga akhridaysid. Buugga intii noxonka lahayd qoraalka iyo fekerka iyo halabuurka iyo sababta wax loo qorayo, walaalkeen Cabdicasiis baa waqti geliyey oo inoo akhriyey. Xoogaa waxaad moodaa intii farsamada u baahnayd, hadday qoraal tahay, hadday tahay higaadii, hadday tahay xarfihii, hadday tahay wax kasta oo adigu samuurad u baahan lahaa ama dee tababar furan u baahan lahaa oo dee in la sharxo oo samuurad lagu sharxo u baahan baa runtii igu soo hagaagay. Qisada ugu cajiibsan ee aan u buugga ku arkay waa qisada Abu Jacfar Dabari oo mufasir iyo taariikhiyahan labadaba ahaa, oo sanoo kaleytu ardaydiisii isugu yeedhay ku odhanaya diyaar ma u tihiin in tafsiirka qur-aanka idin yeedhiyo, deedna ay ku odhanayaan muddo intee leeg bay qaadanaysaa ama intee buu qaadanayaa, deedna uu ku odhanaya 30,000 oo warqadood bay qaadanaysaa. Buugga uu qoraal ku soo bandhigaya waxa weeye qaabaynta qoraalka. Qoraalkaasoo dhan marka la gudagalo da wuu qaabaysmayaa, qaab uu qormayaa hadday fartii tahay, hadday warqaddii tahay, hadday sadaradii tahay, hadday tuducyadii tahay, iyo haddii ay tahayba xitaa buugga sida loo kala horeysiinayo iyo farsamo ahaan. Ugu dambeyntiina ka soo qaybgeliyaashii kala duwanaa ee ku sugnaa munaasabadani ayaa weydiimo la xidhiidha qoraalka iyo sidoo kale mawduuca uu buuggani ka hadlayo waxay ka weydiiyeen martida munaasabadda. waxaana ka mid ahaa weydiimahaasi: aad ka dhawaajisay koley kelimada fanaan ama ereyga aqoon ahaanba macno ahaan ma xirfadba markaynu afka soomaaliga joogno? tusaale ahaan markaynu ka soo qaadayno sidii su-aal soo qaadatay inanka xiirayaba, waa xirfad oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkaasi wuxuu leeyahay fan oo xirfad ah. laakiin haddaba tusaale ahaan markaynu dhanka eegno ka heesayaa, ma fanaankaasi ma xirfad buu leeyahay mise waa taalantalo wuxuu ka heesaya wax ilaahay siiyey subxaana wa tacaala? Midda labaad, nidaam qoraaleedka ayaad ka hadashay. Nidaam qoraaleedka waxaa jira weys caalamiyood ee loo raaco oo marka wax la qoraya la maro. Kaluuqa ahaana qoraalkeennu afka soomaaliga waxaad moodaantay inuu in badan ka duwan yahay, oo erey ahaana waa soo noqon doonaa ee adigu maadaama aad tahay qof wax badan bugaag badan qoray, ma isku dayday xalal farsamo ama maxaan ku nidaamiyo loo qori karo afkeenna ku habboon inaad xalal u hesho erars badan oo ka jira afka soomaaliga marka la qorayo? Aan weydiiyo maxay ahayd labada qof ee Cabdicasiis Guud Cadde iyo Axmed Khaliifa, sida buugga ka muuqata buuggu wuxuu ka sheekeynayaa cutubuu kala qaadqaadaya
مرکا وحوكا شاكين يا تاريخ دا يا تاريخ دا شخص دا يا تاريخ فرد قاب كلو قريو يا قراغ وحراعي مرکا وحولي يا قراغ وحا حاجة يا منهج بولي يا قراغ يا حالة دا كو حيريسان مرکا تاريخ دا مركو نوسو قدبين يا قف كونو واخرسان يا آخرس كلا فقر كامر كو كي يغيو وانو ايغا قراغ منهج يسا يا فكرة دا وامسا يا وحيابا كدرو فضل مرکا سؤاشي دا كوبان وحاوي تاريخ دا نملو باهاي يا انتب لاغو intii loogu noqdo labadiina waan weydiine waa Khadir Qawdhame iyo Cabdiraxmaan Gaayro wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV magaalada Hargeysa